dhaqdhaqaaqyo colaadeed ayaa laga dareemayaa maalmihii ugu dambeysay galbeedka gobolka Soul, waxaana ku hirdamaya halkani doonista Soomaaliland iyo damaaciga huwanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soul gacanta ku haysa. Muxuu yahay doorka Itoobiya ay ka qaadanayso hawlgalkan? Maxaynu se ka ogaan karnaa qorshaha kama dambaysta ah ee ciidanka militariga ee Soomaaliland? Damaaciga xulufada bariga Soul ayaa qayb ka noqon doona warbixinteennan, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xulufada bariga Soul ee doonaya maamulka ka madaxa bannaan Soomaaliland ayaa qorshe cusub sameeyey oo ay kaga dhabaynayaan sheegashadoodii Soul iyo Sanaag oo aanay deegaan majoritiga ka ahayn. waxaana ay diyaarinayaan qorshayaal kala duwan oo ay isugu ballaadhinayaan labadan gobol, sida oo kalena kula wareegayaan tuulooyin cusub oo ka mid ah bartilmaameedkooda. Dhaqdhaqaaqyada ay haatan wadaan ayaana waxa ay ka leeyihiin saddex ujeeddo oo waaweyn oo hadafkooda inay ka rumeeyaan ay ku xidhan tahay, waxaana kow ka ah sidii ay ula iman lahaayeen ugu yaraan gobol ka mid ah Soomaaliland oo ay maamulkiisa gacanta ku hayaan, si ay uga helaan maamulka ka dhisan magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud, oo haatan xurguf siyaasadeed oo fogaatay ay dhex taallo Soomaaliland. Ujeedkooda labaad ayaana ah inay ka faa'iidaystaan inta xiisadani taagan tahay si ay u gaadhaan meesha ay doonayaan, halka yoolkooda saddexaad uu yahay inay kaga horreeyaan ciidamada Soomaaliland, kuwaasi oo ay si weyn uga cabsi qabaan inay duulaamo ku kala bixiyaan magaalada Laascaan oo aan wax badan u jirin. iyaga oo qorshahoodaasi ku raad jooga ayaa maalmihii ugu dambeysay ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo labadan gobol ku aadan. Dhinaca Soomaaliland ayaa waxaa ka socda howlgallo iyo diyaargarow muddo dheer qaatay, kaasi oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi isugu diyaarinaysay shantii bilood ee ugu dambeysay sidii ay u gaari lahayd soodimaha ay Soomaaliland la leedahay Soomaaliya. Shaqada socotay ayaa waxa aynu u kala qaadaynaa saddex dhinac oo uu ka koobaad yahay: qalabaynta iyo tababarada casriga ah ee la siinayo ciidamada militariga ah ee Soomaaliland, tiradooda oo kor loo qaaday oo ila wareedyo militari oo ay warbaahinta xogogaa lahaysay ay sheegayaan ilaa 44 guuto oo ka tirsan ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu kordhiyey, kuwaasi oo kasoo qalin jabiyey dugsiyada kala duwan ee dalka iyo dibaddiisa. Qorshaha labaad oo aan tayeynta militariga wax badan ka fogeyn ayaa ahaa samaynta ciidamada madaniga ah sidii ay qalab u heli lahaayeen iyo sidii ay awood u yeelan lahaayeen. Qorshayaashan ayaa dhammaantoodba ka socday daaha dabadiisa oo aan laga heli karin faahfaahin dheeraad ah, halka diyaargaraynta saddexaad ay ahayd sidii shacabku ay isku garab taagi lahaayeen ciidamada militariga ah iyo sida oo kale kuwa madaniga ah, loogana dhex saari lahaa khilaafkii siyaasadeed ee dhex yiilay mucaaradka iyo muxaafidka, taasi oo ay ku guulaysteen waxgaradka iyo xukuumadda Soomaaliland oo haatan ay shacabku midaysan yihiin. Inkasta oo aan weli isku aragti laga ahayn duulaamada ay Soomaaliland qorsheynayso, ayaa haatan gebagebo ku dhow ilo wareedyo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya sannad kadib inay isu diyaarinayaan ciidamada militariga ee Soomaaliland sidii ay u gaari lahaayeen suhdimihii ay soo lumiyeen iyo xuduudka Soomaaliland. labada dhinac ee mid waliba doonayo inuu isballaariyo ayaa midba kan kale ula socdaa dhaqdhaqaaqyadiisa. Inkastoo aan la ogaan karin waqtiga rasmiga ah ee ay howlgalladani bilaabmayaan, wararka qaar ayaa sheegaya bisha barakaysan ee Rabadaan marka ay dhammaato inay Soomaaliland qaadi doonto duulaamo ka dhan ah huwanta magaalada Laascaano. haddaba muxuu noqonayaa doorka dowladda Itoobiya oo ay dhowaan wada galeen heshiis taariikhiya madaxweyne Biixi? Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku soo dhaweeyey ciidamo tiro badan magaalada Buu-Hoodle ee gobolka Togdheer, dhowaanna waxa ay kala saxeexdeen labada ciidan ee Soomaaliland iyo Itoobiya iskaashi militari. Inkastoo aan wax badan laga ogaan karin sida ay isu taakulaynayaan iyo doorka ay qaadanayso dowladda Itoobiya inay garab ballaaran siinayaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliland, sida oo kalena iska xadidayaan colaadaha halkani ka bilaabmaya oo ay xuduud iyo suuxdin la leeyihiin gobolka Soul iyo Togdheer, sida oo kale dowladda Itoobiya waxa ay soo saaraysaa dufcada ka mid ah ciidanka militariga, kuwaasi oo tababarku uga socdo waddankaasi, dhinacyadana ayaana la filayaa inay faraha isa saari doonaan, inkasta oo aan si rasmi ah loo saadaalin karin meesha ay ku dambeynayso guushu.